hooyada kala tagitaanka aan kala tagnay kama xuma ayada waa ku faraxsan tahay ani ayada maalin kasta way soo joognaa xafiiskii joogtaa aan ku dhakaar iska arag farxad ku shaqaynaysa waliba shaqo kale cusub aan ku hayaa maanta maxaad aad ma taqaanaa annaga dadkii aan shirkada la noqon lahayn kareem iyo wax yar yar le ugu sheekaysa kaan iska arag aan ku dhahay shaqadii ay wadeen dhanba annagay naga qaateen annana lagu soo wareejiyey qandaraaska uu ku guulaysana hooyada darteeda aan waxas ugu guulaysan kabar wax yar leeb ugu sheekaysa kareem iyo waxyaaba yar yar oo yaanyo ay ugu sheekaysay kaal iska arag hore laga dafay aan ku dhahay annaga dhan waana la qaatay kaal iska arag guusha maanta annaga xaggeena way darteeda alla yaa cizag alla yaa cizag nabahaada naagnool way naagnool wiilkeygiiyo hooyada quruxdeeda maasha allaahu waxaan ku dhahay aniga quruxdeeda inta ka yaaba maxaan ula baxay mataqaanaa shimbirteeda jaallahaan ula baxay tima dahabi kaal iska arag timaheeda markaad aragtidan ku dhahay indhahaga ay qabtaan waa dad dhalaanay tima dhaadheere leedahay oo qurux badan war awalka hore quruxday qabta haddeeba ka sii dartayba markaan wejigeeda arko waxaan ku leeyahay makoor kacay makeupka soo cusboonaysiisanaya micnaha uu iga baabiirana waxaan soo cusboonaysiina kanaaba kugu filanay maxaa dhaha adar cakif adiga maxaa kugu dhacay saayid abuhad loo saayi hooyade hadalkan way maqashay way xinaaqda kabaranmama seertay jahada banaanka lagu baxay way ma seertay astaqfirullah yaaqa maxaan sameeya labaatan sano libuush aniga si beenan u ammaanay ma ogtahay marka waxa waaye lee astaqfirullah laakiin aab adiga hooyadee markaa ammaanaysid ayada sidaan oo dhan ma igu xumaanaysaa hooyada xaaskiisa hore ayay ahayd laakiin maanta hooyada ayay saroosaya marka ceeb soo mahan hooyada inuu ammaano midaas ma wanaagsano wax loo baahan yahana ma ahan ceeb waaye marka yaqa hooyada inuu ammaana fiicanno bas liifkan la saaray ha la joojiyo stress intaana nagu filinan ku dhahay markaan jinoora noqon rabnaa maalin kasta maslaxalle maan ku jori karnaa yaaqa ilaahay ka cabsadano waadan barya adinkaan ugu bilaabin hadda inaan baxo oo musqusha taga waa oo qoftaas aan jawan maslaxaagta ka soo dhiga waay oo ku qasbanay waa taga raashinka sii dalbada ilaahay idin barakee druug wax walba si qurux badan ayay u socdaan yaanan qasinya marka aniga wax aan qasa hawo yaraatay ma jiraan aabeen noloshiisa xoro u yahay cidduu doono guursan karaa cidduu doono iska furi karaa aniga ma fargashanahay laakiin aniga nolosheedu isbeddelaysaa dhibaataa samaynin mar walba aniga midaasaan ku leeyahay laakiin aniga waxaan ba layaabanah meeshaan maxaan ka samaynayaa maalayacni leh waayba horena waan kuugu sheegay askari anigana inaa qof dhibaatee marnaba ma doonaynin waan kuu dhaaranayaa waxaan qalad ayay ku dhaceen alool xanuun inaad ku ridi middaasna waa kula fiican tahay soo maahan adiga maxaad sidaas u samaysay marwagulul way saxan tahay dadka caafimaadkooda wax dhibaateynaya ayaa samaysay adiga weliba middaasoo sabab aan lahayn sababta si fiican ayaad u garanaysaa afkayga askariga hortiisa inaan ku furo haygu kalafinafkaaga fur waxba ha reebanin bal fiiri maanta xaaladda aad na gelisay ma xishoonaysid ka waran dhibaato badanna waad noo geysatay adiga naag nuucee tahay adiga na adiga maba xishoonaysid naag ilmaheeda sumaynayso maxaa lagu tilmaami karaa maadaama adiga tahay naagta makhaayadda leh ma dacweynaysaa ii sheeg bal ma dacweynaayey inqaab waxaaba ugu filan ilmaheeda dhibaatada ay u geysatay anigana dacwo kale inaan ugu dara ma rabo ayada waxay rabta ha samaysato ho oo bigaaga qor ee halkan saxiix maroshanguul adigana saxiix caruurteeda ma soo eegi karayaana waa ka xunnahay ma ku ogolaan karno askari aniga shaqadeeda hadday ii dhammaato ma bixi karaana dabcan waad bixi kartaa shaqadaada way dhammaatay waad iska bixi kartaa sidee caruurteeda u soo eegi karayni nataliya ii sheegbaxiraya marwashanguul jeel ayaana tegaysaa mana ka soo bixi doontii adiga xabsiga maya caruurteeda soo eegaya sidaa
maba la dhihi karaa maxay tahay dabal macaan waay caadi maaha meel fiican ada keentay akh caadi maaha cuntada wilkayga durga maxaa cuntada cun leedahay cuntuu ma baahna aniga abateed umahay maya maya cuntada way keysaa laakiin markaa imaana ayuu nacay markaas ayuuba diida ka baran wilkaygiiu suusaan eedada waxaan ku dhahay raashinka ay samaynaysa haddii aad aragtid waa shiixan ku dhahay baasta waxay samaynaysaa kaal iska arag alfoornatad umalaysa kor markaad ka aragtid waa baasta iska caad suuga waxay ku daraysaa dhadhanaanka adduunka markaad cuntidan ku dhahay kama daalaysid igu soo dara ku jira maanta oo dhan igu soo dar war raashinka ay samaynaysa waxaan ku dhahay anigu waxaan baniyaystaba maqaayad inay furato hal maqaayad oo weyn inaan u furaa biga haysaaba maxaa yeele waa qof karti leh waa qof kaal iska arag ah quruxdeeda waxayba ku darsatay karti iyo gacan macaan waxay karaysa afka kama qaadaysan ku dhahay faraad iska googoosanay caadi maahan ku dhahay qofta waa ka qayliya aniga ahaantayda marka adina ila arag war horta aqligeeda wax lagu qiyaasa ma lahan ku dhahay waa kunkaroon daruugo guriga cusub annaga hadda aan degi rabno qol ayaan kaaga diyaarinay waqtigaa doontid waad imaan kartaa go'aanka adiga xaggaaga waay aniga guri waa haystaa marwa suusan sidoo kale qolna waa haystaa marka nafsadaada waxbaha dhibin oke dabcan haddii adiga sidaas aad leedahay dhibaato ma lahan ahoo iska dhaaf fiiqay waxayna u sheegta ma wanaagsanabo hooyada si fiican ay kula dhaqmowsaa laakiin wanaag maxaa ka taqaanaan adiga nacasaa tahay wanaag maay tiri lacagta aabbahe qol iigu sameyne oo anigana iguma saariifaysa gurina iigu sameyne markaasa wanaag ka sheekeyna miya martal maxaad ku dhacay ilmeygi durug adigana isku xusho lacagteedii iyo lacag kale meeshaan ma kala taalo waan is aroosi rabnaa mar haddaan is aroosna familaan noqonna familna wax ay kala leeyihiin ma laha maxaa kaa qaldan marka aabba aniga taas waxba ku kaliiba laakiin haarigaa waxay iga dhigta hooyadiina aniga abaal igalayso kale sheekaa keentaba duruug intaas kabad maxay samaynaysaa aan ku dhahay way kaa fikirtay wanaag badanna way kaas bisalo wanaag ma taqaanidno ilaahan kugu dhaari haariga labalabadiiga daaya aniga guri hooyadaa inaan kula noolada kuma qasbani haddaan gurigaas imaanayana adiga inaan ku arko uma imaanaayo ee aabbahe inaan arkaan u imaanaya taas maskaxdaada geliya aqlina isku yeelo xer duruug quruxlow noo imaawna waa ku sugaynaaye iskuulkaaba kugu dhibsaday guri maan kugu sii arki karaa midtaas dhibaata igu taa aniga okay tamaam aabe aniga shaqaa leeyahay waa sii baxayaa maba ogeynba hadda igu soo dhacday marka xagga liiga baahan yahay maru suusan waa mahadsantaha macsalaam macsalaama daruug hooy macaan anigana waa baxaya jebigeyga dhan wuu qismay adi caakif macsalaam gabadhayda adigana caakif caakif adiga maanta maxaad samaysayna caakif yaqaayo raashinkan maanta maba ahanba meeshan inaan ku cunno dhibaato ayuu noo keenay dhibaatadana way nagu saa'iday wax dhibaato nagu saa'iday ma laha waqtigeena aan qaadanno ilmaha yar yarkana inaan isku mashquulino maba loo baahnaba maxaa yeele ayagaa dan isku fahmayaan ma fahmino ayagaaba dan isku raacayo madaama ani adiga aan midoobi rabno ayagaana way ku qasbayin in ay midoobaan marka inaan ku mashquulno maaha waqtigeena macaan aan qaadanno waqti raaxa leh ayaan joognaa mujada hadda meel macaanaan joognaa jawi macaanaan qaadanayna maxaa kaa qaldan yaakh ilmaan ha nagu mashquulin ha iska baxaado dantooda ha raacdaan annaga danihiina raacanayna oo gaarka ah fiiri meeshaan wax yaallo baastaa safar adduunya saldaato wax walbaa safar fiirin baastaa maantoo indhahan ku hayay waa fiirin la ahay aakif aakif run ahaantii aniga nin noocaagoo kale weligay lama kulmi inaan ku dhaho nafsaan dareema mana la kulmi doontid maxaa yeele aniga qaaliyaan way ogtahay soo abaahi ahaysaa jagta ka suro ho raashinka macaawa ahay adiga caafimaad iigu cuno caafimaad iigu cuno caakif eed wax lagu sameynaya askarta ma sheegeen may waxba ma sheegin laakiin ilmaheeda inay aragta looma ogolaanin ayada wallaahi been ma sheegaay xaaladeeda markaan arkay aad ayaa nagu xumaaday aniga ha u murugoona yaqee wax walboo dhac markino doqonnimadeeday ku dhaceen yida xaaladeeda asii xumaato wixii rabtana asamaysayeda maxaa dhacay ma fiican yihiin ahaa afartoodaba calooshooda waa nadiifiyaa dartaan normal alxamdulilah alxamdulilah ilaahay akhbaar fiican waay ma soo arki karnaa ayaga ma arki karnaa ma ogoli karnaane dabcan amal abaayo alxamdulilah